kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil hantinba meel kasto aad joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijkeenu kaga hadlaynay horumarka gobolka togdheer ee dhinacyada waxbarashada dhismaha dhaqaalaha iyo sidoo kale beeraha ee sanadkeenu kasoo gudubnay 2017 magaalada bura ee xarunta gobolka togdheer ayaa horumar weyn ka samaysay sanadkeenu sagootinay 2017 dhinacyada dhismaha ganacsiga iyo waxbarashada haddii aynu ku horeyno horumarka dhinaca dhismaha magaalada burca ayaa ka mid ah magaalooyinka ku yaalla geeska afrika ee sida xawliga u koraya dhinaca dhismaha sanadkii aynu sagootinay ayaa laga hirgeliyey magaalada dhismayaal waaweyn oo aada loo qurxiyey madaxa shirkadda dhismaha daryeel maxamed aadan iidan iyo maareeyaha shirkadda dhismaha wadooyinka biyogelinta iyo beeraha ee allafora mukhtaar cabdi jaamac ayaa uga waramay tv-ga universal horumarka ay soo kordhiyeen sanadkaasi rabbilcaalamiin dhammaantiin waan salaamayaa iyo barnaamijka aad ku qiimaha badan aad soo diyaarisay waxqabadyadii aan soo kordhinay ama waxyaabihii aan fulinay 2017-ka iyo sarfaysyada soo kordhinay aad bay ballaaran yihiin aadna way baaxad wey yihiin waxaanay ka qayb qaateen horumarka gobolka togdheerka gudahaan haddaan horta ka hadla shirkadda iyo haddaan ka hadlo 2017-kii sarfaysyadaas waxyaabaan ka qayb qaadanay waxaa ka mid ahayd wadada weyne wax weeye aan soo gabagabaynay qaybtayadii nagu aadanayd aan uga qayb qaadanay sanadkaas wadadan imaka aanu gacanta ku hayno rawdka aan doonayna inaan soo gabagabayno insha allah waliyo fara badan iyo waxyaaba fara badan oo aan runtii dibdhisa oo aan soo fulinay sidoo kale ka qayb qaadanay biyogelinta magaalada burco sanadkan si daaxad leh wadankeenu iyo dadkeenuba ay u baahan yihiin ah sidoo kale waxa ugu dambeeyey aanu ka qayb qaadanay wax soo saarka beeraha oo sanadka ugu dambeeyey aanu 50% aanu kor u kacnay oo aanu wax beernay runtii aanu gobolka ku celinay tartanna waxaan ugu jirnaa oo aanu halkan ugu jirnaa in foreign countriesku waxyaabahan ay keenayaan ee koobiska ah uu dalku ka maarmo sidaa daraaddeed waxaanu beernay laba beerood waaweyn oo runtii aad waaweyn baanu runtii celinay tacab fara badan aanu gelinay dalku wuxuu ku jiraa inuu runtii halkan u galo wuxuu culayay inuu gacmihiisa ay adeegsadaan xagga biyaha kaga filaano runtii dhammaan dadka shacabka gobolka togdheer bay guri ugu geyno biyaha kolley istraatiijiyadu nooy taala waxa weye halka ka dheer iyo fishinkaasan yaan u leenahay runtii waan gaari doonaa insha allah marka meel loran kara waa laga maarmi karaa shirkadaha gaarka loo leeyahy dhinaca biyogelinta mar haddii wasaaraddii ay jirto oo wakaaladii oo biyogelintii qaabilsanaydba ay jirto mararka qaarna caqabada ay yimaadaan udhexeeya shirkadaha gaarka loo leeyahy dhinaca biyogelinta iyo wakaaladda biyaha burco waa su-aal fiican weeyaan organizationiska laga hadlayo aad baa loogu baahan yahay mar walba oo wax laga maarmo inta badan maaha walaal wakaaladda iyo wasaaraddana waxaan leenahay wada shaqeyn fiicanbaanu leenahay oo waan wada shaqeynaa oo waxaanu ka qayb qaadanaynaa un halkan kaa dheereer dadka lagu haqabtirayo biyaha dowladda hoosoo kalaashe mashaariicda ka qaadataan wadooyinka ku hirgelinaysaan looga warantaa ma jiraan wadooyin aad hirgeliseen burca gudaheeda sanadkii dhamaaday sanadkii dhammaaday dhowr wado oo runtii aad u halbowle ah baanu runtii ka howlgelinay hadday noqoto guud ahaanba jamhuuriyadda soomaaliland oo gobolka togdheer qura aan ahayn sidoo kale gobolka togdheer guud ahaan wadadan hawdka ee halbowlaha u ah runtii laga soo gelayay magaalaynu gacanta ku haynaa imaka runtii iyadana aanu insha allah si weliba casriyeysano moodareena aan u samayn doonay wadadan ka dhalaydko aanu wax ka dhisnay wadooyin kale dowladda hoose soo hormara oo aanu runtii iyadana ka qayb qaadanay haddii aan kaaga warramo mashaariicda qaarna way socdaan qaarna way dhammaadeen oo waa lasoo xiday taariikhda dhammaatay kolley dahabshiil baan oo aan ku wadnay renew ama sponaysiin xagga kaleydinka oo kale iyo muraayada adagoo ii aan dhagaxu karayn sofi hotel oo halkaa golis ku dhalan ka socdaa uma aro isaguna imanku gabagabaa waa markaynu ka hadlayno mashaariicda suuqa santarka deeg aanay ku jirin guryaha yare khaas loo leeyahay meelaha magaalada koonayaasheeda dhaqaalaha xoolaha noolahay iyadoo hoos u dhac ku yimid oo wax qorshayno ma yaalaan daryeel dadka noocaasahe saboolka ahee dhibaatada badan haysta ee doonayaa wax haystaan qofkii haysta dhul wanaagsan oo meel wanaagsan ku yaalla matalan uu ku bedelan karo dhisme de waa lala eegi karaa iyadoo loo eegayo in laga qaato dhulka isagana loo fuliyo mashruuca uu doonayo ama guri yari doonayo
ولو تحكيني إن شاء الله. فنتي ما نقبل عن برع لكن وكسر مشروع عسي هرجيس شركة نوي شاعس يمكن أيضا هاي صوب قف كبرك وكتر هاي كقاعدة صوب قف كبرك وكتر هاي كقاعدة صوب يقول بدون أنا والله بس يا إن أنت كرنا وحكم حكرا وحكم حكرا بالله حفتها سلوا ود هذا إن شاء الله ودوين سود ودوين نون سدي أي نقول بكنا بسم الله حراها روحية طيبة له أيام بيك سود ودوين نانو وهو قرينا إن شاء الله سيد ربنا وحبر الشدة وافرها النرش آدنها أي سوين لقدر ما يمجر ذا برعاء كبو عدنك وحبر الشدة سنة كده ماضي مجال ذا أي اللي جهير قلي دور دوكسيا وحبر الشاء يدو أي هرو وجهر أن دوكسيا هو صدحه أي سر أطرا بدن وحنا سوين وكرني مراكز تبرشدة علوم تشريع هذا الإسلام كا يدو مدد دير أي كتير من مجال ذا لب مركز وين ولقو برتع علوم تشريع هذا كواسوها إمام الشافعي أي سنة لنا جامعاتها وحكوية لما قالت برعو سيدات جامعاتها جامعات اللجاح ووقارة برشدة علوم تشريعة إسلامك إيا اللقادة عربية أي النقطة جامعات كلية إيقار لولي هاي هرقلي سيد اسموين وكاكو من دور قيبود وليه قيب جيفا ولوغو تلقلي أربيدة كتما دا قييقة سوماليدو دكتو يبود هانجيسك أفريكا كاسو لسميه سوكاسو عدو حافظة جاليادة ee wqooyiga bariga magaalada Burco sidoo kale jaamacadda Golis ayaa hirgelisay sanadkii aan ka soo gudubnay xarun u gaar ah ardayda kulliyada caafimaadka ee jaamacadda Golis laanteeda Burco gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Burco Abdi Hakim Maxamed Cabdullaahi iyo gudoomiyaha jaamacadda cusub ee New Generation Maxamuud Muhammad Said ayaa la hadlay TV-ga Universal waxaan aad iyo aad u mahadcelinnaa Universal TV وأنا فرند على اللي نهاي. جامعة النيو جنريشن فيرست كم عصبة يعني سمالي لان لكن واحد يكون عصبة يعني قبل كتقدر وحنا كم تاي. هرمر قبل لارن إيه كسرد سمالي لان قارهان قبل الله. سنة 2017 وحنا هو تلقى الله برع يعني تقدر إيه نواحي كده. إن الله قيب سنة هرمر كانوا كأنه واحد برشط هي له. جامعة واحد كفرند هاي برع الله ما يلا. meelo halay qana afko iyo halka ay joogna headquarters ka new generation university college waa meel istaraatiijiga afarta ee enterprise ku yimaada riyabaha jaamacadu ee la qaybsanaysay gobolka togdheer arhan ee magaalada Burco waxa kamid ah inay kulliyadahan ugu talagalay kulliyada siyaasada ama social science ka halay qana sidoo kale waxaan ugu talagalay kulliyada maamulka iyo maareynta ganacsiga waxaan ugu talagalay kulliyada computer information system ka aan ugu talagalay kulliyada engineering ka aan ugu talagalay kulliyada health science-ka sidoo kale waxaan ugu talagalay master program-ka ayaan ugu talagalay waxaan u ballan qaadaynaa bulshada togdheer iyo nawaaxigeeda inay niga heli doonaan waxbarasho tayo leh jaamacadda Burle waa Ethiopian ay xarunteedu tahay headquarter-keeda labaadna waa Hargeysa anay Soomaaliland ay bar u badan tahay ugu talagalayna horumarka la qaybsano la shaqeyno wada shaqeyn toos ah la leeyahay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo kala shaqeyno dhinaca tayeynta dhinaca tababarada gaar ahaan baahda waxbarashada oon anagu ballan qaadayna inaan waxbarasho systemkeedu dhameystiray dhinaca shuruucda aan ku duwanahay dhammaan jaamacadaha ku yaala ee Soomaaliland arday secondary ka soo baxay maahay arday kale inaanan sameynin systemka qoritaanka aanan ogolaanin aadid baan maasantiin TV-ga Universal aan ugu soo booqday xarunta runtii jaamacadda Golis waa jaamacad weyn oo ballaadhan waa jaamacadda nambarka ugu badan ardayda Soomaaliland ee fadhiyaan gobolada Soomaaliland oo ka samaysan farceedan Burco sanadka waxyaabaha Burcaan ku soo kordhin waxa kamida campuskan quruxda badan la arkaysan oo lagu talagalay ardayda caafimaadku inay ku bartaan oo la laababkii hoolkii mataqaana ay ku practice gareeyeen klaasyadii oo diyaarsan oo ku diyaarsan ama ku qalabaysan qalab casri ah oo waxa lagu mahadnaqo in 2017 aanu guushan gaadhnay iyadoo markaa aanu ugu talagalnay in ardaydu helaan environment sax ah wax ku bartaan wax ku akhristaan oo ay markaa mataqaana ku haboon tahay waxbarashada ardayda gobolada bariga iyo gobolka Todheer waxaan ugu baaqayna inaan u sheegno inaan u diyaarinay meel ku haboon waxbarashada isla markaana takhasusad kala duwan oo aad iyo aad u qiimo badan laga helayo oo markaa caafimaadka iyo maarta qaybaha kala duwan ee fakallada sida business economy-ga engineering-ka iyo ICT-ga marka waxaan rajaynaynaa ardayda reer Burco inay ku soo dhawaadaan campuskan quruxda badan leh iyo environment-ka waxbarashada ka wanaagsan sida wax loo qalabay aad iyo aad maasantii dhinaca ganacsiga magaalada Burco ayaa horumar baaxad leh ka sameeyay dhanka ganacsiga sanadkii dhamaaday waxana laga hirgeliyay magaalada xarumo ganacsi oo casri ah oo qaar kood ay leeyihiin goobo ay ku caweeyso dhalinyaradu xilliyada habeenkii
kobaca ganacsiga gaadiidka ee bulshada Soomaalida ayaa sare u qaaday ganacsiga shidaalka ee geyiga Soomaalidu degto. Daabacaadaha casriga ah ee daabaca boorarka waxbarashada iyo ganacsiga ayaa qayb weyn ka ah horumarka magaalada. Mareeyaha xarunta ganacsiga Nasteexo Maxamed Xuseen Xasan, madaxa kambaniga Waasac Cabdiqani Awil Xuseen, iyo madaxa xarunta daabacaad ee Sagal Jad ee magaalada Burco Maxamed Daahir Cali ayaa sharaxay horumarka ay sameeyeen sanadkii hore. Farsal ahaan waa mahadsantahay Burco. Waxaan ku soo kordhinay xarunta Nasteexo. Marka hore magaalada waxaan ku soo kordhinay bilic iyo shaqaabuur iyo hoteelkan oo hoteel casri ah, qaybo badan ka kooban, qaybihii VIP-da, qaybihii xafladaha, barxado lagu caweeyo dhalinyaradii waxa isku caweeyaan, hurdadii ayaan ku soo kordhinay. Dhismihiisa laftiisa qaabka uu dhisan yahay oo aan oran karnaa waa nashqadii ugu horreysay magaalada ku soo kordhin. Nasteexo business baa lahaa meeshan. Waxaan ku soo kordhinay saacado dheeraada oo 12 ka habeenimo ilaa koodi oo hoteelka u furan yahay. Insha Allah taala waanu sii kordhinaynaa. Waxaan higsanaynaa halkan meel ka sii fog in Nasteexo ay gaadho. Waan ku bogaadinayaa inay isku ganacsada dhigeegihi ay dhisaan oo nagu daydaan oo magaalada ay horo socoto. Aad iyo aad baan idinkii mahadcelinaynaa TV-ga iyo Universal TV-ga soo runtii aanu wada shaqeyno. Run ahaantii Burco waxa ku soo kordhay waxyaalo badan oo horumara. Waliba intii xukuumaddii Axmed Siilaanyo anagoo kambani ahaan kambanigan Waasac horumarkaanu sameynay waxa ka mid ah xarunta 2017 kaanu sameynay buildingkeeda aynu joogno hadda iyo horumar badan oo aan ku sameynay dhinaca aviation-ka gaasta diyaaradaha dhaqaalaha kor u kacay iyo deganaanshaha iyo nabadgelyada marka waxyaalahaas runtii sababay inay horumar sameyso anaga oo go'aan qaadanay inaan magaalada wax ku soo kordhino maadaama ay tahay meesha aanu dhaqaalaha ka helno waxaan mahadcelinaynaa macaamiishayada kastamarkayga dhammaantii run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa la ilaawi karin shirkadda Telesom oo kamina ay wada shaqeyn inayaan ilaa 2000 iyo ilaa ayaa maanta mahadcelinayaa kambaniga Baraka Construction ee dhismaha. Waxaan runtii u mahadcelinayaa shirkadda Dahabshiil oo aan macaamil fiican leenahay oo kambaniga horumarkiisa qayb ka ah. Maxamed Daahir Cali, maamulaha Sagal Jad xafiiska Burco. Dhammaan macaamiishayada waxaan uga hambalyeynayaa curashada sanadka cusub. Anagoo adeegii aan u qabanshinay bulshooyinka guud ahaan Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer oo macaamiishayada nagu xiran, anagoo waxaan u ballaadhinay adeegyadii aan u qaban jirnay anagoo casriyeynay oo tayeynay adeegyadii nalooga bartay ee aan hore u qaban jirnay daabicista boorarka iyo xayeysiiska ganacsiga ah. Ka Burco ahaan anagoo furnay qayb kale oo ah magaalada gudaheeda, anagoo tayeynay adeegan awalba u qaban jirnay macaamiisheeda, anagoo ogsoon inay macaamiisheedu yihiin hantida koowaad ee aanu haysano. Insha Allah sanadka cusubna waxaan ugu bishaareynaynaa inaanu keeni doono adeegyo cusub oo aan hore u iman dalka, insha Allah oo raali gelin doona macaamiisheeda, oo aanu ku sii labalaabi doono adeegii aanu qaban jirnay awal hore. Alleena kusoo dhawaada Sagal Jad guud ahaan, gaar ahaan Burco, annagoo idinku soo dhaweyn doonaa insha Allah gacmo furan iyo adeeg idin raali geliya. Waxaan halkan uga sii mahadnaqayaa Universal TV, shaqaale weynaha Universal TV. Ganacsiga tiknoolajiyadda ayaa si weyn uga hara qaaday magaalada Burco. Cawil Aadan Cilmi, oo loo yaqaano Cawil Electronic, oo muddo dheer ku jiray ganacsiga tiknoolajiyadda, ayaa sharaxay horumarka ganacsiga tiknoolajiga ee sanadka aanu kasoo gudubnay ee magaalada Burco. Ganacsiga haddii la ka dhigo sanadkii dhammaaday waxaan kusoo kordhinay dhisayna fara badan. Waxaan keenaa horta telefoonada dhinacba waan keenaa, oo ama Galaxy ha noqoto ama dee shirkada kale ha noqote ama ilaa S8 Plus imkaadu dadku yara qaataan dal fara badan, ama iPhone noqoto waan keenaa, accessoriskana aad baan u keenaa, ama noqoto glasska lagu dhijanayo display iyo touchka wax lamidka, solar systemka iyadana imika waa model cusub dhawaan keenay, ilaa aan ka keeno China Guangzhou kaasoo laga maarmayo inta badan ama badiyaha noqota badan noqota leerka fertirada charge controlka wixii u qalab u baahanyahay in solarkaasi waan keenaa. Ganacsiga wuu farbadan yahay, branch kale waan sameynay, biliga kale iyo dhismaal ka badan oo imigaan go'aanta kore dhammaanayana waan sameynay oo ugu talagalnayna ku ballaarino shirkadda, ama waan ha noqoto ama tuu ha noqoto ama tiri ha noqoto ama dhisayna kale imigaan wadno imigaan go'aanta ku hayno si waxan bay usocota maasha Allah nabadgelyadana ka mas-uul ah ilaahay. Sidoo kale gaadiidka raaxada ayaa qayb ka ah horumarka magaalada Burco. Weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijka aan ku qaadaa dhigayno horumarka ay sameysay magaalada Burco 2017-ka. Dhinaca caafimaadka waxaan ku eegaynaa isku dawaynta Qur'aanka Kariimka iyo Sunnaha Nabigeenni Muxammed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.
وحنا الله كلنا الشيخ جامع حسين جامع وداد واحد ديردين عدي بقى أهنا مدح مركز كدب الرحمن يودا ووس الرئيسة أما وجود تيادة بدن لا إله سبحانه وتعالى أنتوا أمرين ينسكد وينه النبي عليه الصلاة والسلام وحفر بدن بين وجو الرمي قرآنك يدوديسة النبي عليه الصلاة والسلام دد بدن بكد ويني صحابتي سنة وحويان كذلك وحويان ضد بدن بيجون كد ويني وشيء أنو بها النايقف ولبا حنونك هيا إنه حاله جرادي إله سبحانه وتعالى كتاب كيسة لقونا قنعه وحويان أرنت أسواء أرن آدي هذا إنه بها النهاي دتكو إني أفهمان أمد إن ما نتحن نفر بدن وكل الدوان بيك عبانيان ملك الدوان كهيا سيابك الدوان وهيا مركا حنون نظر دمان تود أمد وحن أمر لهين إني إله سبحانه وتعالى كتاب كيسة ولا الله أبتان يسنة النبي عليه الصلاة والسلام وحويان حل إن شاء الله أيكو قنعان وحويان إلهي سبحانه وتعالى هدي سيدي تهيوك صباحان عافي ماذو كسين دونه إن شاء الله قواب بضنبان وحوي كسما إني مقالة قدها وحوي مقالة براو حرونتا رسمي قابا كتا الله وحويان مركزك وكوشا غاية قود وبرعويان وحويان مقالة عينبا يدنا حرونبان كسما إني وكهير قليني وحويان يدنا شقيسة بربرا يدنا وحويان حرونبان وصما إني وحويان يدنا إن شاء الله شقيسة سيونا كسين يدنا وصعة وهير قشي مقالة الله سعانات قد يدى سنة وحويان وانو قادني وحويان حرون وكسما إني حرون تاسو يدى إن شاء الله وقت يقاران قد تلقى الله إني شقيسو إنهاس أيا وحويان سنة كان نوقف صومي إن شاء الله وانو إلهي القمة هديو وحويان إلهي سبحانه وتعالى نقمة هدنقينو وحويان وحرم رنتي وحقبت فربضان أمد وحويان وقبتي ضد بضان وحويان دبنا وحنو نضا يسي ولا تعامران لها وحويان تلوين واحترا اي كهلان برشادو حياتو قودة ليلالين قوبهي ديبك هاينا النقودين قاب قناعس يوكلا وطرتن قناعسيات مودين النقودين ورقية دي بقى نصفي عن ضد بضان وانو قرانين ان اي فرطان تاسنا اي كانتي تشهورير بضان يين شاكي بضان ضدكو اي كغادان ان شاء الله اوحان كيكتو ابي ارمها وارن اذياد وحوي مهمة ومدان اوباهان تهي ان وحوي اللايف تيمي رنتي وحويان حرومهاني هران اوانو قهد لو اسكو دحجران حرومه وحويان دد اقون لهيستان او وحويان اقل ما واجيران وان فرينهين حرومه بدن او وحويان امدو اي كديرينسان واجيران او وحويان قاب تعاملك iyo وحويان اقونتود انتبه وحويان laga deerinayo taana وحويان wasaaradaha caafimaadka ayaa ku shaqale inay وحويان kala shaandhiinteeda iyo hawlaheeda ay galaan ان شاء الله waxaan rajaynaynaa inay dawladda cusub wax weyn ka qaban doonto insha Allah wixii cabasho ah ee jira horta wax lagu daweeyay asalka dawladu wax weyn waa quraanka in ilaahay subhanahu wa ta'ala kitaabkiisa shayga soo labeeyana waa nabiga kaleey salaatu wa salaam sunnadiisi iyo waxyaabaha uu ina amray barkoodna nabiga kaleey salaatu wa salaam wax ku daweeyay oo nabiga kaleey salaatu wa salaam ka sugnaday sida wax weyn malabka oo kale habatu sawdada oo kale uudul qasdiga oo kale aan dawayn farabadan oo kale oo wayan cilmi hadithka waxyaabaha loo yaqaano oo wax weeyaan yagana insha Allah wax lagu daweeyo umadana wax weeyaan aan xoog iyo awood inta badan u saarno inaan wax weeyaan insha Allah intii kitaabka Ilaahay subhanahu wa ta'ala xanuunadooda oo dhan aan xal insha Allah uga raadino umad badanna wax weeyaan runtii wax weeyaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala waa ku caafiyay wax weeyaan caafimaad iyo wax weeyaan insha Allah reereen baa way ka helaan إن شاء الله إلهي سبحانه وتعالى إنه ينوسي سيادية إنتي نقدم أن إن شاء الله إلهي واكر جينينا يدو هرومر بلارنا يكسم يسي مقالة برعاء لنا أيضا ينسو شاقني أيها هدنا وحاة شراء قيب كميدة بلشة برعاء وان قيب كأهين هرومر كاسي كواسيو أي كميديهين تدكو هلالي حنون كدمركو يكو منان قويسو أي ساميسي أبارتي سومر تيدول كسوماليدا kuwaasoo faramaran ka taagan hantidii ay lahaayeen oo ahayd xoolaha nool way abaartaasi cagta maraysay waxaan ay ku sugan yihiin daafaha magaalada Burco mana helaan cunno biyo caafimaad iyo waxbarasho mana jirto hay'ad dawlad iyo ganacsato ka caawiya dhibaatooyinka nololeed ee haysta bulshadaasi Mawlid Cali Maxamed waa madaxa xafiiska Burco ee Somaliland Mental Health Support Organization kaasoo sanadkii dhamaaday laga hirgeliyay magaalada Burco xafiiskiisaasi daraasadna ku sameeyay dhibaatada xanuunka dhimirka Abdulla Xuseen Baraawe waxa uu xubin ka ahaa guddidii gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer waana madaxa ururka munaadamada Nuur al-Haya al-Khayriya waxaanu si kooban uga hadlayaa qiimaha ay leedahay u gargaarida
dadka tabaleysan iyo habkii ay uga qayb galeen gurmadka abaartaasi aanu hadalnay TV-gaana soo booqday waxa weeye Universal TV-gaas oo ku amaaran xagga horumarinta iyo waxa weeye arrimaha bulshada afiiskan Somalian Mental Health waxa la furay June 17, 2017 kamida waxa weeye xafiiska Hargeysa iyo Boorama Boorama waa xafiiskii saddexaad horumarinta xafiiska iyo in xafiiskan la soo kordhiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha u qabsoomay ka gobol ahaan iyo ka magaalo ahaan xafiiskan waa aan gudoomiye ka ahay waxyaabaha noo qabsoomay waxa kamid ah inaannu muddada 6 bilood soo tiro koobnay guud ahaan dadka dhimirka waxa weeye ka buka ee ku nool gobolka Togdheer magaalada Burco dadkaas oo tiradooda 150 qof baan noo diiwaan gashanay dhamaan dadkaasi sida aad muuqaalka ka arki doontaanba waa dad aad u il daran dhibaato aad iyo aad u weyn ay ka muuqato xagga nolosha caafimaadka xagga hoyga xagga cunada xagga daryeelka yacni wax ay haystaan haba yaraatee ma jirto waxay u baahan yihiin wax loo qabto waxay u baahan yihiin in la caawiyo dheelahay maskax uma waayin iyo caqli inaga laynagu itixaamaya waxaan ugu baaqayaa markaa guud ahaan dadka Soomaaliland iyo dadka Islaamka ah ee dunida daafaheeda jooga in ay dadka la dayacay ka la ilaaway ay ilgaara ku eegaan oo ay sanadka cusub ee dadka waxa weeye qoondo iyo ku talagal loo sameeyeen waxyaabaha ay u baahan yihiin dadkan markaanu tiro koobnay ee aanu xogbaaris ku sameeyney waxa kamid ah in bal dawo joogta la siiyo ka xafiis ahaan ama aanu xafiiskayga waxa weeye aanu furnay dadkaaba waxaanu u qabanay xogaa dhaqtarka maandhay ee Burco dawada uu ku shaqeynayo qayb weyn baan ka qaadanay ilaa $2,500 dawo ah baan ku darsanay marka ugu horeysa waxaanu mahadcelinaynaa TV-ga Universal TV oo muqaalkan ay naga qaadiso jazakumullahu khayran amalka samafalku horta waa amal aad u weyn oo amal barakeysan oo Ilaah subhanahu wa ta'ala quraankiisa nagu amray wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa munadamat nurul hayaa banahay oo xagga samafalka ka shaqeysa oo sanadka 2017kii hadda dhamaadeena wax badan alxamdulillaah ilaahay nawaafitiilo kale ceelo ceelasha aan qodnay ceelashu hadda ay gaariyaan ilaa 20 ceel oo sanadkaas alxamdulillaah aan qodnay oo meelo kala duwan aan ka kala qodnay dadkeena waxaan la qaybsanay dhibaatooyin weyneed ee ka dhacday Soomaaliland ahayd abaartii saameysay wadanka abaartaasna raashin aan u qaybinay gobolo badan xagga macaahidka ilaa 4 iskuul hadda aan sameeyney waxa jiro kale acmaalkan qabanay masaajido aan dhisnay waxaan inta ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka aan kaga hadlaynay horumarka magaalada Burco ay sameysay sanadkii 2017ka waa guud ahaan dahda Universal TV oo idin leh assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh